رئيس الوزراء حكومة الفيدرالك الصومالية مدني حسن علي قير هيا كلن لوغا هدليي در درقلنتا مشروع اسمها دكادة هوبيو لقاتي وزيركا قاديدكا دكادها إيسكارسينتا قدر السيد جازم بن سيف هشيسيدة قدر يصوماليا كلا سعيدين أي كاميدا هيد اسمها دكادة هوبيو ومهيمو أهدالكين أي شعبك الصوماليا تاسي ويد اسمها دولاد الصوماليا سينيسو أهميد وين رئيس الوزراء حكومة الفيدرالك الصومالية مدني حسن علي قير وزيرك قاديد كيدك ذا قدر أي إسلاقاتي أهمية دي دولة الصومالية كوفا ديسو دسمها دكا دهوبيو إسوغ وزيرك دكا ذا قدر بلان قادي إن دولة قدر أي بلابا يسو دسمها دكا دهوبيو أي قبل كمدوغ وزيرك قرشينتا مالقشيغ يهرمرينتا دقالها حكومة الصومالية جمال محمد حسن oo kamid ahaa mas'uuliyiinta shirka ku heliyay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa xusay in dhawaan la bilaabi doono hawlaha lagu dhisayo dekedda Hobyo shirka hadda soo dhamaaday waxa looga hadlay ra'iisul wuxuu kulan gaar ah la yeeshay wasiirka gaadiidka isgaarsiinta iyo dekedda ee wadanka qadar halkaan waxa kamid ah horumarinta mashruuc hore loo balan qaaday iyo bilaabida dirdirgelinta mashruuci lagu dhisaayo dekedda Hobyo lagu dhisaayo mashruucaas waa mashruuc ay balan qaadeen ay tagaan soo arkeen soo fiiriyeen maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen ra'iisul wuxuu ku adkeeyay kana codsaday in mashruucii la bilaabso ugu dhaqsaabado mashruuca hadda ayaa bilowgiisa bilaabay mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la hawlgalay warka mashruucaas waxa maxamed si gaar ah ra'iisul ugu adkeeyay wasiirka uu la kulmay wasiirkuna ballanqaad shaqsiyan oo ka sameeyay arrintaas oo ballanqaaday in maanta dabagal hadda laga bilaabo mashruucaas loo hirgelinayo loo fulinaa looga mari dhalinaa laga wada shaqaynaa marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn waxay tusa ahmiyadda ay leedahay mashruucaas leeyahay sida dowladda soomaaliya ballanqaadka dhexdhigii madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tagay iyo ballanqaadyada la sameeyay wasaaruhu in laga mari dhaliyo inuu rabo inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin siireysa oo dowladda soomaalina siireysa qaadanaysa dowladda Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqti dheer ku bixinaysa sidii dalkeen loogu heli lahaa maalgashi ka horseed u noqonaysa horumar dhaqaale oo ku tilaabsada dalkeena dekedda Hobyana mashruuca lagu dhisayna waa qayb ka mid ah qorshahaasi Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka Dooxa